sanadkan waxaa inagu soo beegay saddex dowr. Saddexda waxa uu ciidanka qaranku waa isaga qaybta ugu weyn qaadanaya. Waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kooban jeeda mar waxaa ka dhaaraysa dadka xamaasada qaayanayso ee marka wax doonaya aad badeena dagaalamaya carabku saamaaya aad badeena badan inaad kala ilaalisaan. Marnabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadowna ugu soo dhex galaan cadowgeeda oo markay qoolayaasha iyo buuqa ay xisbad socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta caloodyada ilaa waa waxbaad weydiin cadhida hadana inaad qabtaan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeeyo meel walba ciidan baa joogo badan afar sare ugu yaraaday inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladina soo gelaysa. intaasoo wajahay saar ciidamada qaar bay kala duwan odayaal galooya waxaan odayaal ku xiran tahay nabadii cadal loo leeyahay dadka ba kala ilaaliyo kee carado soo qabtaan saduub waa inaasa cadaaladiisa waajibaadkaasina ogaada waa mid la sugaya sanadka. Saddexda doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo qabtay xisbiyada haddii aan la ilaahdo tuug bisha la ilaahdo iyo wiiga u dambeeyeen mey waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaangelinayo waa tartamaya saddex ururada ka soo baxaya si bay soo abtay lahaa waa hawl taalla qarna laba waxaa ku xigtay buuji oo sadex dal bari usa yaraa insha allah ururada waxaa noo mataa in la soo xigo oo aynaan doorasho badan geliyo saaru iyaga ay u noqoto mid si gaar loo xulo marka